aan wiil yar oo madaw oo ka soo jeeda dalka Rwanda aan u mid ku weeraray aan marka saddex gabadhood oo halkaasina ku dilay aan waxa dabka ku sii shiday waxay tahay in marka hore uu wiilkan madaw ahaa aan warar been abuur ahna la sameeyo leeyahay islaam buu yahay waxa weeye sababtan imi ka loo beegsanay masaajidada iyo goobaha dadka islaamka ay ku badan yihiin waxay tahay nabaday dawadeel ku soo dhawaada falanqaynta warka telefishinka CBA xubinta maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee rabshadaha ka socda dalka England maanta waxay gala qayb qaadanaya falanqaynta Isxaaq Cabdullaahi ku soo dhaw Isxaaq ugu horeyn isxaaq rabshadahan ka socda dalka UK rabshadahani maxay salka ku hayaan xamse waad maasantahay rabshadahan waxay salka ku hayaan markii toddobaadkii hore wiil yar oo madaw oo ka soo jeeda dalka Rwanda uu mid ku weeraray marka saddex gabadhood oo halkaasina ku dilay waxa dabka ku sii shiday waxay tahay in marka hore uu wiilkan madaw ahaa warar been abuur ahna la sameeyo leeyahay islaam buu yahay waxa weeye sababtan imi ka loo beegsanay masaajidada iyo goobaha dadka islaamka ay ku badan yihiin waxay tahay in warar been markii hore soo baxeen oo ahaa in wiilkan ka soo jeedo ku abtirsaday diinta islaamka sidoo kale dabcan uu yahay qof madaw Rwanda ka soo jeeda waxay salka ku hayaan oo dabcan la socon kartaa waxa looga faa'iideystay marka horeba iga soo galay tii la iska qaniinsanaa dadka marka dalalka kale ka soo jeeda la diidanaa in fursad lagu helay kiiskan inuu dhacay marka wiilkii aad buu yar yahay waxaan filayaa in wiilka ka soo socda uu 18 jir noqonayo maxkamadda waa la soo taagay inkastoo magaciisa iyo xogtiisa rasmi ah la shaacin marka horta salka wuxuu ku hayaa waxa weeye sababay imika waxa la leeyahay waa 12 sano kadib macnaha 2012kii waa ugu dambeysay rabshada caankan oo UK ka dhaca marka arinta uu salka ku hayaa waa taas ugu dambeyn dadka soo galitiga ah bal ka warayaga xaalkooda bal duruufaha ay ku sugan yihiin maadaama oo si dhow la socotay xaaladii ugu dambeeyay isbedbedelada rabshadahaasi oo magaalooyinka qaar ay ku sii fidayaan xamsow ilaa iyo iminka dhaawacyadu way badan yihiin dabcan dadka rabshadaha waday iyo kuwan xaweeye ciidamadaba waxaa la xiray iminka inta tirada ay dawladdu sheegayso 500 qof in ka badan askar badan oo la dhaawacay baa jira waxa weeye qoladan rabshadaha waday midigta fog waxa weeye waxay toolay rabshadahan sameeyay xaq jirka ahina dabcan waxay dhigaysanayaan ay weerar ku yihiin qof wal oo soo galeeti ah ama maxamed oo baadu ama xijaab hasito ama islaam ahaade aad bay weerar u yihiin waxay ka faa'iideysteen dabcan fursadan ay ku heleen wiilka yar ku geystay marka khasaaraha ilaa iyo iminka de waxa weeye marka la eego dhismayaasha iyo meelaha ay gubayaan iyo waxyaabaha ay jabinayaan iyo askartan ay wax la dhacayaan iyo waxaas oo dhan khasaaro dabcan noqonaya way jira khasaare maxaa laga filan karaa rabshadahani ma sii socon karaan mise qaar halka ku hakan kariyo dawladda culays ay saari karto dadka rabshadaha wada ayaa badici karta aan xamsow dadka xaaladda soo galootiga ay meesha imka ku sugan waxaan arkaynaa in dhismayaal ay ku jiraan qaar kood lagu weeraro lagu gubay hoteel ay degan yihiin dadka magan galiyadoonka ah waxa ay toolay dawladduna waxay soo saaraysaa digniino ah in garanaysa meelaha rabshadahan ay ka socdaan ay ka fogaadaan dabcan waxaan arkaynaa in soomaalidu dadka islaamka ay ka mid yihiin oo qaarkood waxay ka shaqeeyaan tagaasida oo dadkay qaadaan waxaa la arkayaa marka iminka in ay shaqooyinka joojiyeen kana fogaanayaan magaalooyinka ay cadaanku ku badan yihiin oo dadka cunsuriyiinta ay ku badan yihiin dhowr magaalo iminka rabshadahaas ka socdaan arrinka la filan karaana wuxuu yahay in ay sii kor u sii kacaan oo ay meel xun gaadhaan maadaama oo iminka aynu arki karno in UK ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka soo galeetiga ay ku nool yihiin ama magan galiyadoonka ay waxaa la filan karaa in ay rabshadu intan ka sii bataan dhimasho ay timaado ra-iisul wasaarahan dabcan iminka joogo isaguna xilka ku cusubi wuxuu ku tilmaamay in qolooyinkan xag jirka ahi ay yihiin tuugo markaa ka faa'iideysanaya dhacdadaas caruurta lagu dilay oo dee wax la dhameyn karaya ay ahayd waad mahadsantahay Isxaaq Cabdullaahi daawadeen intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa falanqaynta warka telefishinka CBA aan ku soo qaadanay rabshadaha ka socda dalka UK intaan falanqayntan mid lamid ah dib ugu kulmi doono waxaad ku dhaafay aniga Isxaaq sida ay nabadgelyo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media
kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban